maleyna barnaamijkan maanta sheekadii la yaabka lahayd ee ku saabsanayd samawara axmed saciid tafadhiig. Waa inantii bilicdeeda la eeday ee ay boqolaalka qofii aawadeed god aakhira ugu kaceen, uma ay rogayn gabar ay soomaali isku layso, hase yeeshee waxay ahayd tii ugu dareyd inta la xusuusan yahay. Tafadhiig ayaa loo baxshay markay dhallinyaro badanka galaafatay. Waxay ahayd inantii rag caanahi heliddeeda ama dadka cashadkeeda afka ciidda u gashaday. Waxaa la oran jiray samawara axmed saciid, labadii nin ee isku maandhaaftay ee ay eeduna ku kala gaadhay waxaa la kala oran jiray faarax af xakame iyo cali duulane. Faarax iyo cali ninkun waliba wuxuu ahaa nin karmeed gaashaan qaad ah oo koox ilmo adeeradiis ah calanka u sida ama madax u ah. Mid waliba wuxuu ku faani jiray tirada ragga uu u taliyo, hubka uu haysto, faraska xakamaha ugu jira, kadimada geela ah ee gurihiisa usoo hoyda, iyo xoolaha kale ee uu leeyahay. Labadoodu ilmo adeernimada ka sakow waxay wada degi jireen degmada ceeregaabo iyo guryaha nugaaleed ee daaqa wanaagsan. Waxay ahaayeen laba nin oo inta si fiican u hodmay warkooduna dowyada u maray, aan cid ay ilaalinayaan iyo cid ay ka cabsi qabeen aanay ninna jirin. Markaabay hortiin bannaan halkudhag ka dhigteen, uunkana wixii ay ka tabaroonaayeen afka gashadeen. Ugu dambaystii waxay amar la fiixaanba iyagiibaa rabbigurada isu geliyey, geeridoodiina gacantooda ku raatiray. Markuu qabku indhaha ka riday, kibirkuna waddooyinkii toosnaa ka weeciyey, ayay abaalgud u heleen qob cidla ah oo haadku gabas leeyahay inay ku runus baxaan. Tan iyo beri aan fogeyn, kolkii sibir lasoo qaadaba waxaa xusuusta dadka kusoo dhici jirtay sheekadii ay reebeen faarax af xakame iyo cali duulane. Oday walibana wiilashiisa ayuu ka waanin jiray inay qabweyne la maan habaabaan, dabadeedna ay noqdaan sheeke la isu wariyo oo ay dadku wax ku qaataan. Soomaalida jeerka aan ka sheekaynayno ee ku aadan qarnigii 19aad iyo wixii ka horreeyey intaba, waxaa caado u ahaa hadduu ninku magac yeesho warkiisuna faafo inuu ka guursado nin kale oo sidiisa magac ku leh geyiga la degan yahay, inta badanna degmatiisa ka fog degan. Taasi waxay ahayd wax loo dhan yahay oo ay soomaalidu meel ay joogtaba ka sinayd, waxayna nala tahay in looga jeeday wax dheeri siyaada ah in lagu soo hoysanayay. Hebel wuxuu doonay ama guursaday boqorkii ama caaqilkii hebel ahaa inantiisii, waxay kicin jirtay bulaan iyo in golayaasha lagu firo lagaga haasaawo ninkaa gabadha doonaya magaciisa iyo meeqaanka uu leeyahay. Faarax af xakame iyo cali duulane wixii isku dilay waxay ahaayeen magac raadin. Mid waliba wuxuu ku dadaalay inuu la xidhiido axmed saciid oo ahaa nin degmada magac ku lahaa, inkasta oo mid badanta iyada ah dow u maray. Magac raadinta iyo xidhiid doorashada soomaalidii kale ee ay la nalaayeen ayay kala mid ahaayeen, wayse ugu dafaayeen markii loo eego halka ay arrintii gaarsiiyeen iyo aayihii ay iyagu ku dambeeyeen. Intaanan ubucda sheekada u dhicin, waxaa ilaha boonaatay inaan wariyo ismaandhaaf hore oo faarax iyo cali dhex maray ana fana dhex degay. Waxay noo wariyeen horin ka tirsan beesha af xakame u taliyo iyo horin beesha cali duulana u taliya ka tirsani inay wada duuleen. Ciid iyo hawd ayay geel ka soo qaadeen, lana soo cidgaleen. Markaa oo kale wuxuu xeerku yahay raggii geela soo qaaday inay saanyadaan si isla-egna u qaybsadaan. Goor subaxa, iyagoo labadii kooxood geeli saanyanaya, ayaa waxaa la soo toogsaday saddex nin oo ragga af xakame u arrimiyo ka mid ah. Waxay si wada jir ah colkii u weydiisteen in geela laga saami geliyo. Beesha cali duulana raggii ka tirsanaa doodaa gaashaanka ayay ku dhufteen. Af buuxana waxay ku yidhaahdeen, geela hilba kala baxa, saamise idinka siin mayno. Taa macnaheedu waxay ahayd in looga ogol yahay tulud ama laba ay dharaartaa xarimo ka dhigtaan, wax ka badanse aan loo ogolayn. Raggii af xakame saddexdii nin oo ay ilmaadeerta ahaayeen ayay la safteen oo barbar toogsadeen. Dhar iyo qir bay toogsatay. Nimanku geela nalama soo dhicin, xaqna uma laha inay qayb ku yeeshaan, waxna ugama ogolin. Saddexdii nin markay arkeen inay taladii ribatay dagaalna ay taagan tahay, ayay goortii ka dhaqaaqeen oo iyagoo ciil aw iyo cagaha jiidaya guryahoodii u boqooleen. Saddexdii nin oo fardahoodii saxaabanaya warmihiina degta ku sita ayaa aqaladoodii hargalay. Faarax kama haddii loo waramay oo sidii jirtay loo faahfaahiyay, wuxuu yidhi, si gobeed baydun yeesheen aniguna sidaa si ka duwan ma yeeleen. Soor ceebeed inaad qaadato waxaa dhaanta inaad ka qaddo. Faarax maalintaa ayuu cali duulane iyo beeshiisa colaad u qaaday, wuxuuna sugi jiray inuu maalin ka aarsado isagoo u qaatay wax aan laga kaban karin in lagu sameeyey.
iyadoo taasi u horeysay oo laysu ceel qabo nin walibana uu midka kale meeshiisa uga tuuqayo ayuu cali duulane inan ka doonay odaygii caanka ahaa ee la odhan jiray axmed saciid. inantii cali waa la siiyey, xoolo aan yarayna waa lagaga qaatay. berigii dambe iyadoo nabad loo degan yahay ayaa faaraha asxakan waxaa la soo mariyey aroos saaximan oo cali duulane loo soo raray, dhibaad culusna wara. samawara axmed awrta u raran ee cali loo wado lixdan sati baa lagaga daydiyey. goolasha, ahmiga, geela hareelada ah, dharka, soorta, iyaga hadalkooda daa waxay ahayd aroos reer laban kasoo ambabaxay reer labanna ku socda. arooskaa isaga ah wixii ku rarraa ama uu la ciiraayey waxaynu kaga dhargi doonaa gabayada sheekada la socda ee aanu warin doono. arooska cali loo wado ee la agmarinaayo gowstambeedka ayuu ka qoslay. allah ilaahay maantaad aarsan karaysaa ayuu isyiri. iyadoo waqti badanba ku qaadan ayuu durba guddoonsaday inuu samawara axmed iyo hantida la socotaba afka u dhigto calina halkaa kaga argoosto. raggii arooska waday mituu hortoogsaday ayuu ku yidhi war bal arooska fura aan sooriyeyne. afxakame oo rugtiisii la joogo boqolaal uu u taliyaana ay garab taagan yihiin waa qof maaha qofka wax ku diidi karay. soorin awrta la arruma ma aha, sidii bay noqotay. ilaa iyo hadda cidina war uma hayso samawaday inay cali horay ugu meersanayd iyo in kale waxaase la hubaa afxakame inuu maalintiiba la aqalgalay. aabaheed oo ahaa nin ay ceebi qabato magaciisana ilaashada ayaa ku dooday kana dhirfay ka dooday kana dhirfay wixii uu afxakame ku kacay. wuxuu yidhi gabadha nin baan kula xidhiiday xoolona kaga qaatay, nin labaadna kula xidhiidi maayo, hadalkiisii dhaga awdan ayuu ku dhacay, kabihiisii inta iladay ayuu cali duulana u kacay. cali hadduu war helay wuxuu dareemay inuu odaygu ka murugaysan yahay waxa loo geystay iyo gardarrada lagu falay. intuu garateeyey xoolo kalena siiyey ayuu ku yidhi xidid baynu nahay, gabadha aad issiisayna faarax afxakame ayaa iga dhacaye adigu iima aadiidin. sidii nin huba inay mar un usoo meeli doonto ayuu warkiisi ugu dambaysiiyey. saddex baad ii tahay, hooyadeedna waa sadohday, walaalkeedna waa seedigay, walaasheedna waa dumaashiday, wixii xurmo iyo xurquun xidid ka dhexan jiray ayaa inoo dhexeeya. odaygii si uu cali u raalligeliyo wuxuu ku goostay samawada gabadha hoos uga yar inuu siiyo, calina wuu kula hadlay. cali markuu guurtidii la fashaday oo arrintii dhinac walba loo rogay wuxuu odaygii ugu jawaabay adeer taroo wayga tii aan ku idhi, nin dumaashadii u hawoodana ma ahi iskalena weyne. halkaa baa lagu kala rogmaday hadalna ku iba beeray. ee dhibaato taa la mida lagu xadmiri karo qof kasta oo ay iyadoo kale la soo darisana waxaa hubaal ah inay taasi u noqonayso marka uu maqlo amaba uu dhegaysto. waxaa maanta intaanu ugu idin barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta oo aanu ku soo qaadanay raaga ugaas warfaa iyo gabaydiisii calaacalka ahaa ee u tegiyey afadiisii faadumo cilmi xuseen ilabi yeelay. haddaad naga guddaan caawa rabbi haydin geeriye, haddaad ganac malayn weydo ood gaambisaan socoto waa garan galcootaaye galow iyo shimbiro giile iyo guuldarriya qaylo wiyil gaatin gool iyo libaax gucumo aar yeeshay god cabeeso good iyo mas iyo guratadaa hoose waddada gooyaheeda iyo dil iyo gowrac iyo jiifis gunti nebi allaha kaa gasho iyo golaha yaasiin gaamiyo haddaad naba tagtaan gurarka awnuuxa ismaaciilka gaanka ah haddaad war u gamuunyayso sheekhuu islaamkuba gartaye gacanta saar igu garweeyaane garaafiyo xaq lama soo gotee guud caddaha miira nabsi lama gurtee seediyaal guda amuurtayda bacdigeed halkaad goosataan soo gadaal celiya aniguna wixii ila gudboon geesan ula shawro bamaan bulxan 1919.
barnaamijkeenna fanka iyo suugaanta ee maanta iyo kanta dabaadka soo socdaba waxaan idinku jalbeedin doonaa sheekadii caanka ahayd ee soo martay qamaan bulxan geeraashihii geyiga soomaaliyeed magaciisa beri lagu wada xaqaaqay iyo afadiisii badni sheekh cabdulle ruux la yidhi ninkii arkaaba ashqaraaray ee qowdhan cartay aqalkiisa gashaday iyadoon qabaan dalaaqin xariggiisii sharciga ahaana geeriyey ka furfurin laga yaabay inaad maqashae qamaan wuxuu ahaa gabayaa ay bulshadiisii tixihiisa u teesho ay ku halqabsato abwaan hadalyaqaana oo murti loo daayey golxaalihii dheeraa ee duubnaa ee fakarka badnaa bagnigayse tumaad ahayd sidee baad qamaan ku soo gashay wuuba ku jeclaaye sidee baad agihiisa uga fogaatay adigoo muslim ah sheekh caanihiina uu ku dhalay sidee bay u suura gashay laba nin oo wada nool inaad afo u wada noqoto ma adigaa wax dooranayay mase aayahaaga codkumaad lahayn waa halkii yamyame marunba mariya rag allow kumaa joogo wax laga weydiiyaa gabayadii calaacalka iyo walaaca badnaa ee wareerka jacaylku qamaan ka keenay kumaa laga wariyaa waa nasiib wanaago meel fog kamaanaan doonin dar caddaa qamaan lahaasaaway haddaan kuugu tagnay asaan sheekadii kaaga soo qaadinay falow maad nooga qaadan mase nagu hambalyayn waa abwaanka guddiga af soomaaliga hiddayaqaanka soomaaliyeed ee aanu ardadiisa nahay xaaji maxamed xuseen sheeka xariir daraaweysay geyigeenna horyaalka siyaasadeed u ahayd ayaa dadka soomaalidu wuxuu u qaybsamay dhowr gobol nin karmeed oo idileena wuxuu doonay inuu dad duuniyo iyo dal u gaara helo si uu uga taliyo dabadeedna rag wax ula qaybsado dhammaan bulxan wuxuu isu urursaday dhallinyaro xoog iyo xiribba isbiday oo uu u bixiyey dhaandhaamo si uu ula tartamo degmooyinka ay dariska yihiin taladaasina waa u meel martay taa oo jirta ayaa qamaan iyo raggiisii waxay maqleen niman faras ah ayaa hargeysa tegey oo caasha dheere oo taliye ka ahaa waqooyiga dalka u dabaaldegay oo xarbi ismaaciil oo gabayo ahaa ayaa halkaa ka geeraaray wuxuuna yidhi bandabayl uma baahna duudigeed uma baahna durdurlaas uma baahna qoraxdoo duhur joogtiyo dayax nuur uma baahna caasha dood iyo deeq iyo dad ayaad xukuntaa iyo dallacaad uma baahna gabadheeda raggaa oo tiro badnaa wuxuu caasha ka simay go'bafta ah oo abuusarmaana iyo macawis khayli cad ah oo helideedu markaa adkayd iyo shaar gariin ah lacagna waa la siiyey masayr daraaddii ayaa qamaan bulxan iyo raggiisii dhaqaaqeen iyagoo dabkooda wata waxay aadeen hargeysa markay magaaladii tageen ayaa lagu yidhi caarshe berbera ayuu jiraa halkii bay tubta qaadeen waxay u kaceen berbera habeenkii dambe ayay shacabka berbera dhaanto ka tumeen caasha dheere intuu aad u soo dhoweeyey ayuu raggii hore bara u dheereeyey iyagoo arhadla oo libin geeraaraya ayay dib u soo noqdeen soo gadoonkoodii intaanay hargeysa ka soo ambabixin ayay kala qaybsameen labaatan nin oo qaman ka mid yahay oo labaatan bunduq oo maadin yaro ah wata ayaa shirshir iyo manjamareen dhanka galbeed ugu kacay waxay soo dhex qaadeen degmo gaaroodiga hargeysa iyo jigjiga u dhexeeya taal subaxdii dambe ayay waxay arkeen gabar ay quruxdeeda la yaabeen mar qura ayaa waxaa la yidhi war bal gabadhaa eega markaasaa qalbigoodi raacay qamaan baa durba soo booday oo wuxuu yidhi rag haddaan leeyahay gabadhaa qalbiga iga gashaye ha la ila doono hadal laguma celin habkii iyo hanaankii ardaadhiga loo yaqiin ama hilinkii guurka loo mari jiray ayaa la yeelay oo reerkoodii baa loo ardaadhigay isla waktigaa ayaa niman kale iyaguna dhanka kale reerkii uga ardaadhigteen oo waxay sheegeen inay gabadha hadda ka hor iyagu doonayeen gabadhaa loo ardaa galay waa barni sheekh cabdulle qamaan bulxan ayaa ku adkaaday oo la siiyey kolkii isaga iyo raggiisii ay labaatankii bunduq ee maadhinka ahaa gabaati u bixiyeen waana loo mehershay oday ma sheegin wiilna aabihii kama warin sida la yidhi gabar intaasoo dab ah gabaati looga bixiyo
أمان واتري قيل فرس يلا حول وحو لحاية وحو هلي كري بذن بويراد وقاي أمان والله دسي ورحي يقر له قبي أيو لسو قوري حرق قيل لا فرس يمال أدون بذن أو هوين وقرف بغل وحر عيستا وإله مهدي أمان بائسيري وكل يسجل بقول يلا بعدين كذي دلك والنبات آه رجوه برواقة آه أيها دراويش تريح لجس وتبي وواحد سود حد جين دراويش يقول الحين حرمتي أكل كاشن يلك على سيد محمد نجراها فديه أمنتنا برواقة هاي أيها الفعلي بمرك قرح دودة وحنا لسلو لسويدي جي يقول الحين هوينك توجا تنو قرح لبرن أنه هدانو غير تلاحنا هاي وأسهوين نقين وهوين كيانا وحا أوقو رحبنا فوحسر عبد الله حسن يبو الله علي سراء إيه هدانو كان قرر حيتهين نادع علي برا علي واسمنتر لأقو يدو مران كمال شرته انتين نكالي تما فقط ليدنك غفيقا سؤاشا أيها سيد محمد سوتيري أفرت جيسود أيها كل قرى أفل بدي لغيري سيدي دو مركز القرر حي أما زير وبشبه اللي أوضان وحا أوقو رحبنا بخن الشيخ عبد الله ودراوي سي بغني أدحرا سيدي قمان بلحن أي أدحرا وقت جاء كهر قمان دراوي سمان نقن أدبونا لا أهاي سيد محمد بايري ورقمان من دو أدبو قال باعتهاي أو مهر كوما هي ما تسي خد إيه كنت أبو دراوي سدا عضا وقصور سيدا كمي ربانا حي أول بانا قال لي مريدا وانكو هايستي هلا إيه دايو قمان باكو توابي maan dow lagu daa asa ahaatee gabadha qurux badan baa lagu sheegay mar isoo daawisi sayid maxamed baa ku kaftamay sayidii reerka iyaga haatan furuq iyo fanta ku jirta oo lama geli kare markii tacluurtu inaa dhaafto wixii aan dhiman ayaan kusoo daawisiin doonaa qamaan baa ku jawaabay maalintaa dabadeed walaac baa ku dhacay cabsi baa alla ku riday شوبني عبد الله قروح لي لكو قرافته وانت لقو حكسي لي لقو دلي سيبتني لو هيرو محالي يشا معاواد قده ما قربت على عرودة طمان او ودنها لو ضعفي باقي ما هاكو تلمي محا حيق اساقو عبس داسي كترتو او هبين كي تيف كي قبن واي ايا قلكي هقو غني حروتي ويرالي وحي حورا ها او هلكا توقين تابي دراوي سينا كلي عبد markii xabadu qarx qaraxday qamaan ma dagaalamin xoolana dan uma gelin ee barni buu gacanta qabsaday oo intuu laad kana dhaadacay la baxsaday nasiib wanaag geelayna waa u baxsaday waa duuniya xaalkii qamaan oo barni sheekh col iyo daraawiis kala soo baxsaday geelayna u nabad galay sow inuu baal dheer gashado ma aha daraawiishu way sabtay geeliina waa kuu nabad galay dadkaagiina waad ku dhex jirtaa ilaah baa kaa sidroon qamaan baa isiri war qamaan mahad ilaah baa leh waxaan jeclaan lahaa inaan dalkala helo waxaan arkay calaqad oo waxay itiri saar baad qabtaa oo mashiikh baa ku haysa oo dhashii kaa xiratay haddaba waxaan doonayaa inaan magaalada barbara tago oo calaqad soo maro dhar cuud iyo cadar ka soo iibsado badni baa qamaan ku tiri adoo og sidaan kuu jeclahay ubad in ilaah ku siiyana aan jeclahay inaan xoolo kaa lex jeclaystaa ma dhici kartaa qamaan baa ku jawaabay qamaan intuu geeri dhex galay oo goolashii ku jiray iyo dibidii lo'da ku jirtay ahmin wixii reerka laga helay u soocay ayuu yidhi kaxayso oo waxaad doonayso soo iibso badni waa anba baxday iyadoo wadata korama kurus la ciiraya goolal weydaaran garuud wanan ah sugab tabaadi ah iyo qumbooyin subag ah oo dhooban waxay socotada berbere ayay tagtay madaxa jaar fajaar ah subeeciyad sixidaya darayay muus xaydar cibaada maamiyad indi ah khayli mandeeri ah qool cunaabi ah muriya iyo ilqado udug wixii isheedu qaba shayba afar jeer bay iibsatay iyadoo cag
لقاها تشيريسة سفر إلى يانا وراتاه أي أمبباح وضربتي إنك استرمال بلان عن بولاي أو بشي بشي دي سومعنا ما هاد إيه بوي إيه وان بوكسري كوري إيه نوا إيه باهنا إليه إيه نوا بنكي قرحي قمان بلحنا بيركا روحانايا بثيوا إنا عن أمبباحا بطني با سكولا هذا شيء خير هيني واحد دقيهين هذا ودسا هرقيسا يتفتقى أود حيسا برواقع الدنيا وحن لقوا وارن بي قبان أذيقونا دور قو الله صورنا في هيراها ما تعرف محاك هو ناكسن خداد آير سفرها هيراها أكا عيها عضو وكل كي دايس دا إدو أي باري أقورتو كد بار قالتو وغير كاقي يقول حي أكا عضو أكا عضو هبار قبا أنت أكلت لي بغني يدو هرقيسا مريسا هذا الكا بغني وأقوحي وددي أي هي كوهي سينة وكبا إيدي وصفريه قلبيت أكا عيبيها علي دبليدنا غير كودي بين بكتي أقل كي هبرتي هوس قلبيت كيسي بي أوتي كفرتي يرو بحني أول بغروح إلهي أدليي ونن أكعب عند دران درو مالك يقولي هو يريد تدبات جوكتي وهبين كي عانا إلى الله لسي سبحينا كسوفين لو أقدم تي أدان كوي ديني ميدب كيدي سدون نغلي نمود دا قلبيت با مما يقو أو هوري با مما قول بحي با مما دا عستي هود با ما تشيغان عصر توقتا حق بصو ما بير قادم وحي مقناتو ايو وح قمان ولا اي كسي في دبا سقو غير كي توقع ايا فاقين لو سو ديري ووحا ليري قمانو افضع دي حقي عبدالله تفتان كي بريقي هوري اي اتك قادي ايا كسو رغال علي ووحا لدوني ان لقا ميريو او اي ننكالي افو نغطو قمان تلاكو عداتي متقي كرو هو جيلال حن حول بدن او بيشا كهيسد كهيستانا وي جيران محو يلا سيدي سومالو يي لشتي الله يديه فرحين حديرو او يا خيره عاديا بيشا عبد الله وحا او سودا او عمر ان لي يراهدو او عمر قبيها او سي ديبو وخي كسو بخانا هاركو او عمر قدونت يا حداد نغا غدان عاوا ربي هي دينغي يا حداد قما ملايين ويدو او غان بيسان سوتو وا غلان غلقوتا غلو يا شمبيره جيله يا قول دري قيرو ويل قاتين قول يا لباح قول ما عاري يا شي قد عبي سقود يا مس يا قراتا خوش يا ودادا قوية هيدا يا دل يا قول عياتي في سكنت النبي الله كاقشو يا قولها يا سينا قامي يا حداد نبتكتان قولارك او نوحا اسماعيل كاقانكا حداد ورو قمو ييسو شيخ اسلام كوبا قرتايا قعنت ساراي قارسي يا قبايقان الهي وقروي يعني قارسي وحق لما سو قتي قول عداها ميرا نفسي لما قلت يا سيد ديال قدا أمور تيدا بعد قيد هالكاد قوسة تانسو قدا العلية أني قونا وحي إلى قدبون قيد هنو لا شورو أيو يري قبل قا أو ديرا انتا عيانو كسو قادني وإنو تضباط كدنبي هي شاكذي يقيم تكاها بي هي قمان بلحن هي بطن الشيء عبد الله وحي أي ثلاثة مرين عشدي ليس انتي على عشدي بي ناكتان عبارة لها عذرتي يشيغن هديها تنعاددي هوين اقعن جيليسو من الدون عمري يوم حا عذرتي كولابا اضو عاوتي فسدي محيكو قو عدان حاجو على فسوا كبتي سيبلان علم دي دورو هديسي عاشا يويل الإعانة لإسيو او اني اروس عرف له او عارن لإقيو واللي عدود دا ايغانا فتان اي عيلين وانا تدباتكي هوري وحيدون داقي استيا البرنامج كان كما قشين قيبتي كوات شاكذي قمان بلحن gabayaagii xikmadda badnaa ee caanka ahaa iyo afadiisii barnaashar abdulle wixii ay soo kala mareen
waxaad ogaateen habkii sayga iyo ooridiisu ay ku kulmeen, siduu saygu waa qamaane horaantiiba isugu hawlay helitaanka barni. Markuu u ardaa galay sidii loogula tartamay ee ay rag kale u damceen inay gabadhu dhinacooda u marto, waxaad ogaateen guushii qamaan goobtaa kala soo gudboonaatay, kolkii isaga iyo raggii la socday ee labaatanka ahaa ay gabaati u bixiyeen, xididkiina u hureen labaatankii qori ee maadhiinka ahaa ee ay wateen. Sidoo kale waxaad u ogaateen dhowr sano, inkastoo ay qamaan afa u ahayd inay barni deg deg u uureysan weyday, dabadeedna haweenay calaqad ahi ay ku tiri, waxaa kugu maran mashiikh iyagaana dhasha kaa haysta, ee go'dooy magaalo weyn haddii aad tagto oo aad waxaad jeceshahayba soo iibsato, waad dhali oo wiilal iyo gabdhaba aqalka waad buuxin. Waatay qamaan arrintaa ula tagtay, isna waatuu ka yeelay ee uu berbera u diray, iyadoo hanti wax fiican lagu galan karo ka buuxda. Markay soo jeel goysay, waatuu habaarqabe kula taliyey intay saygeedii iyo qamaan ku laaban lahayd inay reer aabbaheed xagaaga iskala joogto, kala wareegga xilligana ay reerkeedii ku noqoto. Raggii hore ee qamaan tartanka la galay waatay ku naxeen barni oo aad xabad masbala moodo oo sabada sabadooda tan xigta ka baraysanaysa. Qowdhan carte oo ahaa ninkii weligii ku raad joogay wuu farxay markuu arkay barni oo aan uurka iyo araxda ku sidin Cali iyo Caasha nin kale ku abtirsada. Barni waa nin afadi, meher buu ku qabaa, ma furin kamana dhiman, qayl sharci ah oo lagaga qaado ma lahaya, wadaadadiiba tala loogu noqday. culimada sharciga taqaan sidii barni loo heli lahaa ama loo soo xerogelin lahaa, hana laga taliyo haddii masale loo waayo waxa laga yeelayo. Anaa garanaya barni qamaan wax uma dhalin, muddana way la toogtay, aan ka dhaadhicinno inuu madhalays yahay. War ma dhici kartaa, caqligaasa ma geli kartaa? Wadaadkii baa jawaabay oo wuxuu yidhi, way dhici kartaa, oo shan hal oo madhalaysnimadu ka mid tahay ayaan haween meher ku hayn karin. Nin baa soo booda wuxuu yidhi, waxaasi hadal ma aha, war rag loo geeyana ma aha, qamaan raguu dhalay waa ciidan oo ifka ayay joogaan, masale gaab kitaabkiisu waxma xaaraameeyo waxna ma xalaaleeyo. Ee gabadhu intee bay qamaan ka soo maqnayd? Awgayow gu'ya dheeraad ayaa la yidhi. Wax xoola ah qamaan ma ka haysati? Awgayow maya, ma gabadha haddaba la fasaxo ama carabka loogu tiro iyadu hayso fasaxde. Hadal waa kaa ee hawraasan iyo guddoon ayaa lagu dhameeyey. Qamaan sidaasaa la lahaa iyo hadallaa loo geeyey, oo waxaa la yidhi, calaf iyo kitaabka oo ku caynsha mooyaane culimmadii fasax bay u fadhiday, hase yeeshee wuu qaadan waayey, halkaasna wuxuu ka mariyey gabaygan soo socda. Naagtan culuuf iyo calaaf culus ka dhiibaayey, ishriinka naagtan ka dhigay caamanimadayda, naagtan cadwaan iyo tol iyo xidid ku cayreeyey, naagtan cillaankiyo lahaa cadalka naaiibso, naagtan cabaadii kurkiiyo cududihii buuxshay, naagtay cidida hoose iyo gacantu ciiraysay, naagtan jirkeedii camimay cagaha mooyaane, naagtan cadceediyo lahaa ciriduyay taaban, caku kolay ku tahay taan lahaa hayga caasiina, codkii maxamed naagtuu ii yidhi caraha ii keenin, naagtaan cadaabkii lageeyey uga cabsoonaayey, naagtaan cashadii layshantiyey calaa cashaa dhiibay, naagtaan cibaarada lahaa cudurtiyay sheegan, hadday haatan caadadii haween iga canjeelayso, nin adduun cimriyeyow maxaa cudurti kuu laaban, adoo caawa jiifsaday maxay kugu caddaan xaajo, calafse waa kubtiisee balaan culimmadii dhowro, haddiise caasha iyo wiilal iyo caana la isiiyo, oo ani aroos caraf leh oo caaran la igeeyo, walee cududda iga naafataan ii cayirin waana.
dabcani fasax baa loogu jiiday kadibna waxaa loo maheshay nin la yidhaahdo qowdhan carta cusmaan oo ku soo hoyday nin saaxiibkiisa oo la oran jiray haybe cabdilla axmed ayaa sheedii reerka meel a guradda laalaadshay haybe ayaa u tegay oo wuxuu ku yidhi warbal soo kac aan guriga tagnay halkan unbaad garoosiye qamaan jawaab gabay ah ayuu halkii ka bixiyey isagoo ku halqabsanaya haybe cabdille wuxuu yidhi gartay weeyahaybow inaan guriga diidaa waxba gaarha ii dhigin hurdada gama la ii diidiye rag wax gaaray naagtii uu qabay oo guur nin lagu sheegay iyo gabas maliid oo dhex galay goonjidii hilibka u gudboomay labadaa haluu gama la diidaaye aniguna gadiibaana hee guriga haygeynin nimay qaaxo feero u gashay malaxi gaashaysay bixiduu yidhaa mayraqaan gocosho daynayne wad guddoonsay saadkana ninkaa guraya weeyaane aniguna gadiibaana hee guriga haygeynin geenyada baktiday kii arkay ee gudub u raad gooyey ee goobay madaxeed ayaa iga garaad roone aniguna gadiibaana hee guriga haygeynin markii uu aqalkii ardaagii tegey gasiinkii waa cuni waayey qamaan gogoshiina waa qaban waayey gamana waa awood waayey ma ergaa tagtaa ma ilaah baad u samaystaa ma duullaan baad bixisaa maxaad yeeshaa tana waa ku caddaatay ragtan oo kale hadday qabsato muxuu yeeli jiray waa la yaab waa la yaab alla ilaha guhadda o reeruhuna haysu soo guureen banka qoraxii ha la soo wada dego dadka iyo raggu haysu soo ururo nimanka afadaadii duhur dharaadheed af duubay duulaan ku kici oo dagaal kaga sadqaad qamaan baa ku tashaday dabadeedna mariyey gabaygan soo socda dadka maatada u kala jirtaan muran ka oognayn haddii haatan laysaga maljaday murug adduunkii muslimow bal maqal xaajadaa laysku malaq siiyey ninba tuu miriilico haween maraqla weeyaane waa midigta saar dumar ninkii moodi tuu qabaye muslimow bal maqal xaajadaa laysku malaq siiyey anoon marantidaydii dayicin meel fognaan joogin oo shalay ninkeedii tegay oo gaari kara maanta muslimow bal maqal xaajadaa laysku malaq siiyey iyadoo mandheeri cad qabta oo socod mushaaxaysa oo aanan maqnayd oo fadhiya maqasha foofkeeda muslimow bal maqal xaajadaa laysku malaq siiyey maadhiinka buuxa iyo intay midigtu laamayso rabbibow markhaatiya inay meer la dhicin agto sidii qamaan daawaday gugii bay degmadii isu soo guurtay dhanka qoraxii baa la soo wada degay qamaan odayaal buu socday waxay tageen qalcaddii daraawiishtu qoraxii ka dhisatay iyagoo tala u fadhiya hase yeeshee aan weli go-aan ka gaarin hiyugoodise yahay in duulaan la qalqaalo ayaa howlyaraan reerihii barni ay la joogtay xilligu bari u soo raray laba nin baa saqaafo ugu kacay afaafka kore iyo aftinta degmada waxay arkeen degmo go-doon ah oo galbeed ka soo guurtay oo dooxa qolqol doog ka daaqaysa markay dantoodii soo bogteen ayay dib u soo noqdeen haddii la waraystay waxay yidhaahdeen waxaanu aragnay laba reer oo galbeed ka soo guuray oo yaalla balliga qolqol wax balaayo ahna nooma ay sheegin durbe war baa lays xuliyey oo waxaa la yidhi wallaahi waa reerihii barna sheekh joogtay iyadoo aan la tashan qamaanna loo sheegin ayaa labaatan weel durdurisay oo reerihii dusha ka mareen barni oo aqalkeedii hor fadhida oo dhiir culaysa ayay gacanta ku soo dhageen oo cidda sheedda kore ka mariyeen qamaan iyo rag kale oo daarti qoraxay tala u fadhiya ayaa maqlay niman soo walgoonaya oo soo socda bannaankay u soo baxeen mise waa wiilashii oo barni hor socoto halkaasaa mar labaad barni ay qamaan ugu soo noqotay iyadoo